Oyala ey, oyala ey, oye, oyala ey, oyala ey, oyala ey. Daddy gay katey, wanna dig maray. In the way, daddy gay katey, wanna dig maray. Darka iyo hulaabtan ku rogey waa ka dhigayaaye dhadhan iyo macaan baan ka helay dhihitinkiisiye dhadhan iyo macaan baan ka helay dhihitinkiisiye sidii geel dhanaan meele iyo dhoodi ku ekaaday sidii geel dhanaan meele iyo dhoodi ku ekaaday oo daranta dhoolaa geshiyo xabowga dhaa meelka ku soo dhaco dhawaaqaygu waa dhayla shoobaya ku soo dhaca dhawaaqaygu waa dhayla shubayaaye haddiise hadal dhigaa leeyahay ay dhegina qaadayso haddii hadal dhigaa leeyahay way dhegina qaadayso dhaxaan idin qoray midaaniga dhammaanayne dhogorta iyo xaaduu kacshaakan dhambalayaaye andhudayo maantana dixbaan soo dhufaanayaaye andhudayo maantana dixbaan soo dhufanayaaye war soomaali dhaqankeedu waa suuqa dhere raawe soomaali dhaqankeedu waa suuqa dhere raawe dhawaaq iyo afbeenay hayaanaan dhisma lahayne dhalashiiyo qabiilnimo kolkay dhoobu xiranayso dhoob iyo habaas beeyey kacshaan dhirifdaaraadiye war soomaali dhaqankeedu waa suuqa dhere rawe dhalashii soomaali dhaqankeedu waa suuqa dhere rawe dhawaaq iyo afbeenay hayaan aan dhisma lahayne dhalashiiyo qabiilnimo kolkay dhoobu xiranayso dhoob iyo habaas bay kacshaan dhirif daraadiye dhigeen weeye nimanka dayaxa soo dhudhumiyaaye kuma dhalan sancada iyo waxay kala dhigayaane dhugmad iyo caqligu waa ninkii aad u dhiigsadahi idin dhaafiyeyey aadnigu inta dhego horudene nimanka dhigeen weeye nimanka dayaxa soo dhudhumiyaaye dhigeen weeye nimanka dayaxa soo dhudhumiyaaye kuma dhalan sancada iyo waxay kala dhigayaane dhugmad iyo caqligu waa ninkii aad u dhiiradahe idin dhaafiyey aadnigu intaa dheegu hurudeene dhulka haddaan la qodin oo intaa layska dhacadiido dhudhumada haddaan laga shaqayn dhuuxa iyo xooga dhargi mayno weligeen inaan dhididno mooyaane dhargi mayno weligeen inaan dhididno mooyaane gobannimada dhawrkiisan oo dhiisha lagu maalay gobannimada dhawrkiisan oo dhiisha lagu maalay dhuubaan bislaatiyo wixii dhugux la nuugaayey sidii adhi dhur waa boobayo dhiigga kaga daajiyey nin waliba dhankiiso ka cunay dhaayankii baxaye nin waliba dhankiisu ka cunay dhaayinkii baxaye raggii talada loo dhiibay baa dhacay waxeeniye dhulmankanay ku tahay nooma qaban waana dhumiyeene dhufaysiyo waxay nagu rideen dhuxula naadheedii dhagartii arlado joogtay baa xogu dhiidhiyae
raagii talada loo dhiibay baa dhacay waxeennii dhulmankanay ku tahay nooma qaban waa na dhumiyeenee dhufaysiya waxay nagu rideen dhuxula naadheedee dhagartii arlada joogtay baa xoogu dhiidhiyayee wax badan baan dhuur sugay oo lahaa dheeli tirameeye sidii dhool hilaaciyo daruur dhibicdu hoodhayso dharaartay qabteen baa khalqigu dhaaya nuursadaye qosolkan dhagereeye baan hadeer dhool la beerayaae sidii dhool hilaaciyo daruur dhibicdu hoodhayso dharaartay qabteen baa khalqigu dhaaya nuursadaye qosolkan dhagiri baan hadeer dhool la dirayaae dhaqaalaha kordhiyo xoolaha la iska dheerayey dhitadiyo karuurka la yidhi ruuxna dhugan maayo waxaad dhigato dhowr sano marbaad dareegu aydaaye dhaxal maraxle dhaxal maraxle bay dowladnimo dheef ku leedahaye haddii ay dhibi ku hayso fakhrigu dhooma kugu taaro dhexda haddaadan xiran oo ninnimo dhab ugu hawshoonin dhukaanka iyo gaajada dad kale kama dhayayaane dhammaan baa wax loo wada qabtaa dhoofcaddiyo wiileedha badan nolosho waa cidda oo lagu dhaqaaqae hadday dhibi ku hayso fakhrigu dhooma kugu taaro hadday dhibi ku hayso fakhrigu dhooma kugu taaro dhexda haddaadan xiran oo ninnimo dhab ugu hawshoonin dhukaanka iyo gaajada dad kale kama dhayayaane dhammaan baa wax loo wada qabtaa dhoofcaddiyo wiileedha badan nolosho waa cidda oo lagu dhaqaaqaaye dhagaxa iyo buura ha ka daya dhiimantiiyo luulka baatroolka dhuntiiyo nimcada dhayda ka cadaya dhulku nimankii baaray dhulka nimankii baarayo hortii dhededa saaraayey dhafka hawdka geedaha kuwii dhira ha goynaayey dhalanteedka beenta kuwii nooga dhigay roobka iyagoo na dhuun muday kuwii noo dhabacanaayey mid noo dhaama waa inaad sancada wax uga dhiibtaane dhabtana lama gashado bahal guryaa kuugu soo dhacaye dhuuha iska reer yaro ninkii dhicisii naafowye dhulka nimankii baaro hortii dhedada saaraayey dhulka nimankii baaro hortii dhedada saaraayey dhabka hawdka geedaa kuwii dhiraha goynaayey dhalanteedka beenta kuwii nooga dhigay roobka iyagoo na dhuun muday kuwii noo dhabacanaayey mid noo dhaama waa inaad sancada wax uga dhiibtaane dhabta lama gashado bahal guryaa kuugu soo dhacaye dhuuha iska reer yurub ninkii dhicisi naafowye dhuundhuumashadu waa xun tahay dhabar ku muuqdaaye dhankii dunida ku roon inaad dhugato weeyaane dhankii dunida ku roon inaad dhugato weeyaane hadalkii dhammeeyey waxaan dhaabe uga yeelay kuwii dhacay kuwii dhacay doraad meelihii lagu dhaliilaayey dhaawaca xanuunkoodii baan sii dhutinayaaye ka dheeraado xajooyinkiina dhaalicaye oyalaye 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 oyalaye